gudoomiyaha degmada Daynile ayaa lagu soo eedeeyay inuu isoristaa ku sameeyay ururka dhalinyarada ee deegaan Bile. Cabdi Mukhtar oo soo booqday TV-ga Somni News ayaana ka warbixiyay. Magacaygu waa Cabdi Mukhtar Maxamed. Waxaan bilownay urur dhalinyaro ah oo la yiraahdo deegaan Bile. Waxaan ka bilownay degmada Daynile. Markaan ka bilownay kadib waxaan fiirinay horta aan qiimeynay dhibaatada meesha ka jirtay intay la eegtahay. Kadib dhalinyaro badan ayaan ahayn isku imaaday oo muwaadiniin Soomaali ah annagoo fiirinayna baahida haysta bulshadeenna gaar ahaan barakacyaasha oo meesha iyada u badan. Waxaan ka bilownay caafimaad, waxaan ku xijinay waxbarasho, waxaan ku xigtay waste management oo ugu talagalnay in dhaqaalihii kasoo baxa waste management aan ku qabno meelaha kale. Waxaa kaloon sameynay oo dhisma ahaan haddii la yiraahdo roundaboutka Daynile ku yaal. Waxaan bilownay waqti dambe habeen hataa ay tahay 6 saac habeenimo ay tahay. Markii howlihii ay bateen oo ay kor u socdeen maamulkii ayaa hor istaagay. Maamulku wuxuu kor istaagay wax aniga saakan garan karimo. Aniga xubin baan ka ahay meeshii ima qusayso markii inaan gudoomiyihii iyo arrimihiisa aan u tago oo kala hadlo, laakiin gudoomiyihii kale ayaa u tagi jiray oo ururka gudoomiyaha leed. Gudoomiyaha ururka taa waxaa la xiray about 3 times meel cusbo la dhigay lagu xiray, waa la soo deeyay odayaal galeen, waa la soo deeyay. Xataa waxaa jirtay engineer Yuriso inuu amaanay oo video clip laga hayo soo dhahayo ururkan waa urur wax weyn qabtay sababta waxaan qabanay wax muuqday ahaayeen wax qarsoon ma aheen idan kale la intuusi hadduu aad leedmo ayagoo sawir ayagoo video ah dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha isugu jira oo tan iyo galabta howlahan oo dhan abaabulka hore ee deegaan Bile oo runtii waxay qaban karaan. Waxaan ka codsanaynaa deegaan Bile hawsha muhiim bay halkan ka hayaan inay degmooyin kalena gaarsiiyaan caasimada oo dhanna ay gaarto hawshan. Sidoo kale beryaha waxaa socday abaabul guddiga wacyigelin doona la joogaan waxaa uga mahadcelinaynaa barnaamijka darasheynta iyo howlaha bulshada iyo hay-adaha amniga kaashanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo hay-adaha amniga gaar ahaan booliska Soomaaliyeed oo maanta dhan heegan noo ahaa nala joogay isla markaana noo sugayay amniga iyaga la-aantoodna aysan noo suurtagashayn. Marka dhibaatadii waxay sababtay in howlihii ay istaagaan kow waxay istaagay caafimaadkii, laba waxay istaagay tii kale ee ahayd waste management. Waxaa kaloo la wareegeen si oo finishing ah finishing point markii shaqadii aan bilaawn roundaboutki dhammaadkiisii markay joogto oo dhagabagaba tahay ayaga la wareegeen. Waxaa la wareegay degmada iyo gobolka ayagaa dhammaystireen, laakiin meeshii lagu bilaabay iyo meeshii lagu habeynayna maysan ogeen. Tii waxbarashada ku soo tii waxbarashada way socotaa ilaa hadda. Waxbarashada markaan bilaabayni aniga fikirkaas keenay waxaana ka bedelay magacii oo ay ku shaqeynaysay ee ahaa deegaan Bile. Waxaan u bixinay magac kale, waxaan ku magac darnay Afrax Education Center for Orphans. Kadibna waxaan isku xirnay ayaga iyo dadkii joogay qurbaha wayna shaqeynaysaa ilaa hadda. Waxaa ka barta caruur 9 iyo 6 cunugaa ka barta oo gabdhihii wiil isugu jira oo bulshadani ka kala yimid oo hal meel aan ka imaan oona wada u badan barakacyaal oo waxba awoodin. Meesha waxaa laga siiyaa waxbarashadoodii cunadoodii. Waxaana kaba dad muwaadiniin oo annagaan ku xirnaa kaba caqabadaan haysta waxaa maamulkii ayaana lala shaqeyni karin maamulkii sidii wax loo wada ayaga ma rabaan. MCG markii la bilaabay waxay keeneen MCG kale oo ayaga personal ay u leeyihiin hay-adihii markay imaadeen ay ka la qabsan rabaan oo sawiro la qaad video la qaad interview la yeesho shaqaalihii wixii kulli oo la rabay inay ku wareegaan hay-adaha international ku wareejiyaan maadaama dadkan aanay dad kasoo iibsanaya bakaaro oo howlooda wata. Waxaa la hagaajiyay mid kale oo jingada kiyay ku wareegeen kaas meesha ku istaagay oo lama sii wadi karo jeebkii lagama sii wadi karo. Dabcan taasi waxay tahay waa personal interest, shaqadiisu gooni waa dadkaas kale uu la bilaabay interestiisu kula wataa. Annaga wax interest ma ogolin. Markii loo kac barnaamijkan humanitarianka maba dhigaa sharci in laisku soo shaqaado wax yar oo khidmada. Dabcan chairmanka u sheegay chairmankan oo lagu xiray 3 jeer. Annaga qorsheyn waxa waaye inaan dadkii horumar gaarsiino, midnimo gaarsiino, waddankii meel fiican uu hadda marayo oon hore usii wadnaa rabnay, laakiin hadda ma sii gaarsiin karno asaga yaa naga celinaya. Maamulka goor banaadir waxaan u baaqaynaa in arrintaas ay soo fargeliyaan oo maadaama engineer Yuriso hata uu ogolaaday uuna sheegay naftiisa allah un xariistay inay tahay ururkani urur fiican oo howl wada howl wanaagsan wado. Ninkan u hor istaagay in ninkaneyt iyo ururka horta maxay isku hayaan in la dhexgalo loo ogaado. Waxa carqalada ku ah meeshan waa gudoomiyaha degmada Daynile. Marka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta kale waxaa loo baahan yahay inay ayaga soo fargeliyaan oo labada meelba la isu keeno under table oo la yirahdo war idinka maxaad samayseen waxaanad samayseen maxay nimanka adinka nimanka maxaad ku diidantiin waxaad iskugu diidayn la arko haddii annaga aan dulmiga wadano ee hadday ayagu dulmiga wataan ay dadka sare soo kala saaraan.
مدحت دول دفتر كحو حو بقى إن السفن إنترفيرنس الحقل أردت أي صدق الكلام. قدومي عدك ماذا ديني لا يا لوجسوا إيدي إنه يسوريستا كسمي أوركاد لنيرادا إيدي عنبلة عبد المختار وصوب بقى تي في قسم نيوس أيانا كوار بحياي. معي هو عبد المختار محمد أن وحن بلاوني أور لنيرة وليرادا دي عنبلة أن وحن كبلاوني دك ماذا ديني لا. مركان كبلاوني كدي وحن فيرين أورت أن قيميني دبعت دي مش كجرتي إنت إلكتها. كدي لنيرة بدن أيانا هن أسكو إمادي ومادرين سوماليا. anoo fiirnay in baahida haysta bulshadeena gaar ahaan barakacayaasha oo meesha ayada u badan waxaan ka bilaawnay caafimaad waxaan ku xijinay waxbarasho waxaan ku xigtay waste management oo nagu taragalnay in dhaqaale ka soo baxo waste management aan ku qabno meelaha kale waxa kale oo sameeyney oo dhismahan hadii la yiraado round about deynil ku yeel waxaan bilaawnay waqti dambe habeenka taa ay 6 saacadnimaa ay taa markii howlii ay bateen oo kor u socdeen maamulki ayaa hor istaagay maamulku wuxuu kor istaagi waxaaniga saakan garan karimo aniga xubin baan ka ahay meeshii ima qusayso markii aan gudoomiyihii iyo arimihiisa aan u tago oo kalaa laakiin gudoomiyihii kale ayaa u tagi jiray oo ururka gudoomiyeed gudoomiyuhu ururka taa waxa la xiray about 3 times meel cusbo la dhigay la xiray waa la soo deeyay odayaal galeen waa la soo deeyay aan hatta waxa jirtay engineer Yuriso inuu aamanay oo video clip laga haayo soo dhahay ururkan waa urur wax weyn qabtay sababta waxaan qabannay wax muqday ahaayeen wax qarsoon ma aheen idan kale walaan tusi aad u aadno ayagoo sawir iyo video dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha isugu jira oo tan iyo galabta howlahan oo dhan adeegga kumaday ee deegaan bile oo runtii waxay qabanayaan waxaan ka codsanaynaa deegaan bile hawsha muhiim bay halkan ka hayaan inay degmooyin kalena gaarsiiyaan caasimada oo dhanna ay gaarsoonsan sidoo kale beryaha waxaa socday abaabul guddiga wacyigelintana la joogaan waxaa u mahadcelinaynaa barnaamijka darasaynta iyo howlaha bulshada iyo hay-adaha amniga sarkaa sameeyaan waxaan kaloo rabaanaan si gaar ugu mahadceliyo hay-adaha amniga gaar ahaan boliiska soomaaliyeed oo maanta dhan heegan noo ahaa nala joogay isla markaana noo sugayay amniga ayaga la-aantooda ayse noo suurtagashay marka dhibaatadii waxay sababtay in howlihii ay istaagaan ku waxay istaagay caafimaadkii laba waxay istaagay tii kale ee ahayd waste management aan waxa kale oo la wareegeen si oo finishing ah finishing point markii shaqadii aan bilaawn round about dhamaadkiisi markay joogto oo dhagabagaba tahay ayaga la wareegeen waxa la wareegay degmada iyo gobolka ayaga dhameystireen laakiin meesha lagu bilaabay meesha lagu habeynayna maysan ogeen aan tii waxbarashada ku suurtay waxbarashada way socotaa ilaa hadda aan waxbarashada markaan bilaabayney aniga fikirkaas keenay waxaan ka bedelay magacii oo ay ku shaqeynaysay ee ahaa deegaan bile waxaan u bixinay magac kale oo waxaan ku magac darnay Afrax Education Center for Orphans aan kadibna waxaan isku xirnay ayaga iyo dadkii joogay qurbaha wayna shaqeynaysaa ilaa hadda waxaa ka bartay caruur 9 boo 9 iyo 6 cunuga ka bartay oo gabdhihii wiil isugu jira oo bulshadani ka kala yimid oo hal meel aan ka iman oo wada u badan barakacyaal oo waxba wada meesha waxaa laga siiyaa waxbarashadoodii cunadoodii waxaana kaba dad muwaadiniin oo anagaan ku xirnaa kaba caqabadaan haysta maamulkii ayaana lala shaqeyn karin maamulkii sidii wax loo wada ayaga ma rabaan msg markii la bilaabay waxay keenan msg kale oo ayaga personal ay u leeyihiin hay'adii markay imaadeen ay kala qabsan rabaan oo sawir la qaad video la qaad interview la yeesh shaqaalihii wixii kulli all rab inay ku reegaan hay'adaha international ee ku reejiyaan madama dadkan inta aanay dad ka soo iibsanay bakaro oo howlood wata waxaa la hagaajin mid kale oo jingada kii ku reegan kasmay soo kuistay oo lama si wadi karo jeebkii lagama si wadi karo dabcan taas waxay tahay waa personal interest shaqadtiisu gooni waa dadkaas kale oo la bilaabay interestiisu kula wataa anaga wax interest ma ogolin markii loo kac barnaamijkan humanitarian ka ma ba dhigay sharci in la isku soo shaqaado wax yar oo qidmada dabcan chairman ka u sheegay chairman kana lagu xiray 3 jir anaga qorsheyn waxa ay inaan dadkii horumar gaarsiino midnimo gaarsiino wadankii meel fiican oo hadda maray oo hor u sii wadnaa rabnay laakiin hadda ma si gaarsiin karno asagii naga cilnaa maamul goor banaadir waxa uu baaqaynaa in arintaas ay soo fargeliyaan oo maadaama engineeriyiris waata uu ogolaaday uuna sheegay naftiisa alaa uu xaristay inay tahay ururkan urur fiican oo hol wada hol wanaagsan wado ninkan hor istaagay in ninkaneed iyo urur korta maxay isku hayaan in la dhaxgalo loo ogaado waxa arqalada ku ah meeshan waa gudoomiyaha degmada Deynila marka gobolka banaadir iyo mas'uuliyiinta kale waxa loo baahan yahay in ay ayaga soo fargeliyaan oo labada meelba isu keeno under table
أولي رأوا أدينك محاط سمسين وحانات سمسين محي نمك أدينك نمك محتو دي دينتين وحد سكو دي دين لاركو أدي أنا عن دول مي وضن إيه دعوة دول مي توتان عدد كسر سوق لسعران ما ده حد دول دفرك هو بقى إنه سفيان interference الحقل أردت أسأل الحقلان